kulankeena wuxuu daaran yahay inaynu ku bixinno ruqsadihii dugsiyada gaarka loo maamulayay, kuwaasoo ah goobaha waxbarasho ee ka jira dhammaan gobollada Soomaaliland. Tirada guud ee dugsiyada ilaa hadda ruqsadda qaatay wasiirka ku dhawaaqi doona, laakiin xafladeenna waxaan jecelahay inaan ku soo dhoweeyo gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka xaflad yaroo iska kooban inuu isu kelmad uga yidhaaho. Waxaan runtii aad iyo aad ugu faraxsanahay taabagalka wasaaraddu ay yacni sida uga ballanqaadkii uga dhabaysay runtii ay ballan qaaday shahaadadihii loogu talagalay dugsiyada gaarka. laakiin waxaan leeyahay maanta inaanay dhicin baan u malaynayaa meelaha dugsi gaara oon shahaadaha qaadanay. Hadday dhacdo dugsigaasi isagaa ishagradun baan u malaynayaa. Wasaaraddan may hagran, cid kale may hagran, waayo in badan baa loo Yuusuf iyo Qayli iyo Amiin iyo wasaaraddiiyo bahaladaa laga hadlayay iskuul imtixaankii qaranka gelaya oon haddana shahaadadii wasaaradda qaadanay ayaan dareedee noqonaysaa. Sideedana waa in iskuulada gaarka ogaadaan inay wasaaraddii iskugu mid yihiin iskuulka gaarka iyo iskuulka dowladdu. Dee wiiba labadooda dowladdiiun waxa weeye labada Faarax Omar iyo School of Tomorrow waa isku mid, wasiirka waa iskugu mid, xafiiska imtixaanaadka waa iskugu mid, waayo imtixaan isku mid ay gelayaan. Marka waxa weeye idinkuna saa u aragtaan oon idinkana wax cudurihi halkaa dee idin gelin. Laakiin dee waa la xisaabtami iskuulada dowladda, waa idinka waxba la idinkama eriya iskuulada dowladda, maamulaha la eriya, maamul xigeenka la eriya, macalinka la eriya. Laakiin idinka dee waxaa la idinku ixtiraamaa sida fiican wasaaradda ula shaqeysaan. Marka waxaan jeclahay in ay sidii wasiirku ballan qaaday inaad inay isku mid noqdaan iskuulka gaarkiina, aanu gaar isku faquuqin ee una iska dhigin in iskuulka waa isku mid labada iskuul, labaduba Soomaaliland weeye. Inanka iskuulka gaarka ka baxay Qumbula Durre beri noo sameeya mustaqbalku dawaan in Soomaaliland daruun ka Faarax Omar ka baxay waa isku mid, waa inaad si toosa amarka loo wada qaataa hadday public tahay, hadday private tahay. wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. maanta taariikhdu tahay 30-kii bishii 4 2020-ka. waxay wasaaraddu halkan shaacinaysaa marka dugsiyada gaarka ee qaatay ruqsadda dugsiga sida caadiga waxaa idin la qabtay xaflad ballaaran oo laga soo qayb galo, laakiin maadaama uu jiro xanuunka coronavirus oo dunida aafeeyey, oon ilaahay ka baryay inu naga dulqaado, iyadoo la fulinayo go-aamadii guddiga heer qaran, waxaa halkan la qabtay marka xaflad kooban oo la doonayay warbaahintu in looga shaaciyo lagana baahiyo. waxaan ugu horeyn u mahadnaqaynaa marka 320-ka dugsi ee gaarka loo leeyahay isdiiwaan geliyey, shuruucdii iyo shuruudii looga baahnaa dhan buuxiyey. hambal yaan leenahay dugsiyadaasu shahaadooyinkooda waxaa loogu dhiibi doonaa guddoomiyaasha waxbarashada. shahaadooyinku noocaasi way yihiin. marka dugsi kasta magiciisa iyo goobtu ku yaalla ku qoran, marka loo geeyo wuxuu ku dhejisanayaa sida sharciga waxbarashada ku qoran albaabka laga gala ama xafiiska maamulaha. waalidiintana waxaan u sheegnaa iskuul aan shahaadada haysan ubadkiina iska geyna. waxaan kaloo doonayaa inaan u sheego dugsiyada gaarka ah xeer nidaamiyey inta badan lagu murmeynaa, dib eegis baa lagu sameynayaa, dib baa loo furayaa sidii berigii maxkamadda soo jeedisay, iyaguna waa ka qayb qaadanayaan dugsiyada gaarka taladooda. insha allah waanan dee sageyman doonaa. ujeeddada xeer nidaamiyahaasu u lahaana waxay ahayd in goobaha waxbarashadu ay ahaadaan goobo tayo leh. maalayd warbaahinta waxay ka daawanayseen burco iskuul daad qaaday ba ayaa lasoo daayay. iskuulkaas horta waxaan u sheegnaa bulshada kamu diiwaan gashanayn wasaaradda waxbarashada, laakiin iskuulada soo codsaday ruqsaddu ku jiray. marka waxaa la eegi doonaa iskuulka inta ruqsadda la siinin, dhismihiisa la eegi doonaa, goobta uu ku yaala la eegayaa, waxaa la eegayaa markaa macalimiintiisa, dadka maamulaya dhammaan, markaa tayadana wasaaradda horta hubinaysa. waxaa iyadana ruqsadeedii la bilaabi doonaa si dhaqso ah toddobaadkan. dugsiyada markaa non formalka ama waxbarashada dadban dhammaan waxbarashoo dhan horta waa inay ruqsad yeelata. dugsiyada markaa iminka waxbarashada dadban bixiya, hadday yihiin kuwa luuqadaha lagu barto, hadday yihiin kuwa lagu barto diinta, hadday yihiin kuwa lagu barto culumta kala duwan, hadday saxaafad tahay iyo hadday xirfad kale tahay, dhammaantood markaa waaxda u qaabilsan wasaaradda waxbarashada dadban ayaa diiwaangelin doonta iyagoo iskaashanaya waaxda diiwaangelinta. marka iyaguna loo diyaargaroon baan u sheegaynaa. rabadaan kariim baan leenahay. iskuulada isdiiwaangeliyana waxaan u rajaynaynaa markaa wanaag baan u rajaynaynaa. sanad dugsiyeedka cusubna diiwaangelintii dambadeenoo bilaabmi doonta inay u diyaargaroobaan. maanta waxaan isugu nimi inaynu shaacino guushii laga gaadhay diiwaangelinta dugsiyada gaarka loo maamulo
أما كارك اللولي هاي أما خيرك أما أمامرو أرور آن دولي هاي نن governmental organization NGO واتين وغين بريو هوري وحي أبا يار يار بال لغو كالدوانا وسارد يو أيكو كالدوانا يو يو دوكسيادا كارك اللو مامرا لكن وحي أبي هي مركي اللي إسلاعي أغي وسارد يو دوكسيادو إسلاعي أغيان واتي أيكوش أخونا ماتي يا إسافكارتك and oo lagu heshiyay dugsiyada gaarka ah inay horta sidoo kale yihiin qayb ka ah waxbarashada kamida oo iyaguna aanay wax gaar ah isu arag oo cid meel gaar ah isu arag inay wasaaradda waxbarashada maamusho dhamaan waxbarashada ayuu arkaan oo ay nala qaateen wasaaraduna ay soo dhaweysay oo dugsiyada ay maamusho qayb kamida ayuu arto waliba ay horumarkoodana ka shaqeeyso marka alxamdulillaah way hirgashay hawshaas si guul ay ku dhamaatay waxa istiwaan galiyay 320 dugsi baa istiwaan galiyay taa macnaheedu waxa weeye dugsiyada gaarka loo maamulay wadanka ku yaala wax aan 10 gaarin ayaan istiwaan galin cida aan kuwa aan 10 gaarin ee aan istiwaan galin la talaabo sharciiga waafaqsan baa laga qaadiya cidi ku xad gudubta sharciiga waxbarashada iyo nidaamka waxbarashada wadanka public iyo private ku doonaha ahade talaabo sharci ah waafaqsan baa laga qaadiya laakiin waxaynu waxa farxadiino ah inaynu dhamaanteen dhinac wada jeedno oo aynu gacmaha is qabsanay oo sharcigi inaynu fulinana aynu isku raacnay en 320 high school ee isdiiwaan geliyay ee waaxda maamulka hantida waxbarashadu ay u sameysay liisamada waxaan u sheegaynaa in liisamada ama shahaadooyinka laga heli doono aan xafiisyada gudoomiyasha waxbarashada ee gobolada waxa kale oo sanadka dambe la bilaabaya maaha iskuulada gaarka loo leeyahay qura kuwa bulshada ama kuwa ay dawladdu dhistay ama dawladdu ay gacanta ku haysana diiwaangelintaas oo kale ayaa loo sameeyaa waxa la doonayaa goob kasta waxbarashada wadanka ku taala liisan inay liisan yeelato oo waalidku markuu meesha soo galo oo xafiiska uu caruurta ka diiwaan gelinayo uu eego inuu liisankaasi suran yahay liisankaas oo faalida ama aan dhacsanayn uu suran yahay iskuulka ama jaamacadda ama goob waxbarashada dadban oo aanu liisankaasi surnayn waxay ka dhigan tahay inaanay meel sharci ahayn marka waalidiinta waxaan uga diginaa haddii iskuulada iyo jaamacadaha iyo meelaha waxbarashada dadban ee ay wax ka baranayaan caruurtoodu ama dadka oo inay wax ka baranayaan inay marka hore horta eegaan shahaadadaasi inay xafiiskooda suran tahay oo ay tahay shahaado aan dhicin xafiiska imtixaanaadku markuu imtixaanka qaado iskuul walba waxaa la eegayaa celceliska ay ardaydu keeneen imtixaanka inta badan waxaa la qaadaa xafiiska imtixaanaadku wuxuu qaadaa fasalka 8-aad iyo ka 4-aad ee dugsiga sare ama form 4-ka ama si kale haddii aanu u dhahno grade 8 iyo grade 12 ayaa la qaadaa waxaynu doonaynaa sanadka inaynu sanadaha soo socda kusoo kordhino in grade 4-ka laftigiisa la qaado ama fasalka 4-aad markuu marxalad ka gudbayo marka maanta laga bilaabo waxaan ku faraxsanahay inaan halka kaga dhawaaqo in iskuuladii gaarka ahaana ay fuliyeen heshiiskii ay wasaaradda la galeen oo ay isdiiwaangeliyeen waanu mahadnaqaynaa waxaanu leenahay saas aynu wada shaqaynaynaa waxbarashaduna gaar iyo guud bay isku jeedaynaa caruurta wax la baran weeye dee waynu ka wada qayb qaadanaynaa aad iyo aad baan mar labaad iyo saddexaadba iskuulada gaarka loo maamulo iyo kuwa ay dawladdu maamushaba ugu mahadnaqayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu